gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Ani Saalax Xaaj Xasan oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddiisa iyo hay'adda waddanka ee Kandaleed ayaa ka dib fasaxa dugsiyada oo waqtigan laga soo laabtay awgeed kormeer ku saabsan dardargelinta iyo kurgelista habsami u socodka howlaha waxbarashada wuxuu ku soo maray 12 goobood oo ka mid ah goobaha miyiga ee ay ka jiraan dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Sanaag. Kormeerkan oo qaatay hal maalin isla markaana qayb ka ah kormeerro noocan oo kale ah oo wasaaraddani ka fulinayso dhammaan dugsiyada ka jira deegaanada gobolka Sanaag ayaa goobaha dugsiyada mas-uuliyiintani ku tageen. Kormeerkan waxay kala yihiin Xabow, Kulmiye, Midhisho, Buuxaylehe, Mirxido, Adduuro Bixin, Dabablehe, Birxamar, Qaarar, Dhoob iyo Ilkaneeco oo dhammaantoodba ka tirsan deegaanada Sanaag Bari. Waxaana gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag si gooni gooni ah goob kastaba ugu dhabogalay xaaladda waxbarashada ee dhinacyada ardayda, agabka, tayada, heerkooda aqooneed iyo joogtada ee macallimiinta iyo weliba isku xidhnaanta iyo iskarabsiga ka dhexeeya waayeelada ama guddiyada goobahan iyo macallimiintooda. Waxaa kaloo gudoomiyahani ku wacyigeliyey bulshooyinka iyo macallimiinta dugsiyadan uu soo kormeeray inay ka faa'iidaystaan siyaasadda xukuumadda Soomaaliland ee dhinaca waxbarashada oo uu sheegay in xukuumaddu xil iska saartay sidii baahiyaadka dhinacyada waxbarashada ardaydooda looga haqabtiri lahaa, macallimiintoodana looga dhigi lahaa kuwo qaata mushahar ku laba laabmaya kii ay qaadan jireen xilligii xukuumaddii Daahir Rayaale. Sidaasi awgeedna wasaaraddu ogoleyn in guud ahaanba ardayda dugsiyada waxbarashada lagaga qaado wax lacag ah, balse wixii baahiyaada ee ka baxsan arrimaha sida ay u daboolan lahaayeen ay u xil saaran yihiin guddiyada waxbarashada iyo waalidiinta deegaanadaas. Wuxuu sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag goobaha qaarkood oo baahiyaadka dayactirka iyo dhismaha dugsiyadoodu ka jiraan ugu ballan qaaday inay wasaarad ahaan si weyn isaga xil saarayaan sidii iyagoo kaashanaya hay-adaha ku shaqada leh samafalka ay u dabooli lahaayeen. Waxaa sidoo kale gudoomiyahani hay-adda waddaniga ee Kandaleed oo fulisay iyo hay-adaha UNICEF iyo Safe Children oo maalgeliyay uga mahadnaqay dhismayaasha iyo gacan ku haynta dugsiyada meelo deegaanadaasi ka mid a. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la odhan karaa habka gudoomiyahan waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag isaga xil saarayo tayeynta iyo horumarinta waxbarashada ee waqtigan waxaa la filayaa in sannadka 2015 heerka waxbarasho ee gobolkani uu gaari doono mid aad u sarreeya baahiyaadka xilligan ka jiraana ay noqon doonaan kuwa intooda badan ee meesha ka baxday. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakada caalamiga ah ODN News, magaalada Ceeri Gaabo.